kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadayaal halkani waa dunida 24 ee ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadlayno warar la xiriira gobolka City oo maalmihii la soo dhaafay ay ka jireen dhacdooyin kala duwan kuwaasi oo ahaa dagaal xoog badan oo u dhaxeeyay maamulada dawlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale to maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka City iyo sidaasi la mid ah gobolka ama dawlad deegaanka canfarta iyo maleeshiyaad garab ka helaya muddooyinkii ugu dambeeyay ba sida aad la socoteen gobolkaas waxa uu dhib badan ama kala kulmayay dhacdooyin kala duwan iyo dadka shacabka oo dhibaatooyin maamulka deegaanka canfarta lagu eedeeyay inay la kulmayeen waxa ay sheegeen in loo baahan yahay dadka shacabka ee gobolka City in la difaaco xilli galbeedka gobolkaasi intiisa badan ay la wareegeen dawlad deegaanka canfarta ayna sheegeen sida ugaaska guud ee gobolka City sheegay inay bartamaha dawlad aan idhaahdo gobolka City ay soo gaareen dawlad deegaanka canfarta maalmihii la soo dhaafay dagaalo ayaa socday inkasta oo dawlad deegaanka Soomaalida lagu eedeeyay markii hore ee inuusan dagaaladaasi kaalintiisa ka qaadanin hadda laakiin waxay warar kala duwan sheegayaan inay isbeddelo arintaas ku saabsan dhaceen ayna ciidamada gaarka ah ee dawlad deegaanka Soomaalidu si toos ah dagaalkaasi u galeen ayna iska hor yimaadeen kuwa deegaanka canfarta iyadoo warar kala duwan waan helayno ay sheegayaan in maalmihii la soo dhaafay ay ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu guulo kala duwan ka gaareen kuwa deegaanka canfarta oo markii horeeto iyagu inta badan dhulka qabsanayay halabsanayayna qabsashada gobolkaasi City mana aysan jirin awood dhinac dawladeed ama hanaan dawladeed u abaabulan oo ka hortagaysay ee kaliya dadka shacabka ayay meelo kooban isaga horimanayaan inkastoo abaabulka dadka shacabka lafteedu uu ahaa mid goor dambe bilowday oo markii ugu horreysay aysan jirin xitaa shacab abaabulan oo isku dayaya inay iska dhiciyaan dagaaladii ugu dambeeyay ayaa waxaa xogo kala duwan oo aan helay noo sheegayaan in magaalooyin kala duwan laga qabsaday ciidamadii deegaanka canfarta kuwaasi oo horey deegaanadaasi u qabsaday halka wararku ay sheegayaan in qaar ka mid ah dhulkii ay horey ugu sugnaayeen ay isaga baxeen kadib culays xoog badan oo ay kala kulmeen dhinaca dawlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi oo doonaya inay dib u qabsadaan deegaano kala duwan oo ay la wareegeen xoogaga canfarta xilli aysan jirin cid dagaal kula jirtay oo kaliya iyaga iyo dadka shacabka isu banaanaadeen ayna halkaas dhibaatooyin kala duwan shacabka dawlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City ay ka soo gaartay ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia ayaa lagu eedeeyay dhinacooda inay kaalin weyn dagaalkaasi ku lahaayeen ayna taageerayeen maleeshiyaadka dawlad deegaanka canfarta ka soo duulayay ee gobolka City dhibaatooyinka kala duwan ka geysanayay qaar ka mid ah shacabka gobolka City oo marar kala duwan aan la xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen in ciidamada militarigu ay kaalin ballaaran ku lahaayeen waxaana jira warar kale oo sheegaya in maalmihii la soo dhaafay ciidamadu kadib markii dadka shacabka ay ku cadeeyaan in ay iyagu dhibaatada qayb ka yihiin ay arintaas iyada ka gaabsanayeen inkasta oo maalmihii la soo dhaafay ay qaar ka mid ah deegaanada gobolka City dad shacaba militariga laftoodu ku dileen kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la garanayn in sababta ka dambeysa dilka loo geystay dadkaasi shacabka madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida ayaa siyaasiyiinta dhaliilayay waxa ay leeyihiin waxa uu doonayaa in maadaama oo markii horeeto uusan dagaalkan qayb ka noqonin weliba oo dadka shacabka ee gobolkaasi ku fiirsaday dhibaatada isaga iyo xukuumaddiisu inuu hadda doonayo inuu isdaba qabateeyo iyadoo oo ay jiraan qaar kaleeto oo aaminsanba inuusan xitaa isdaba qabatayn ka ahayn ee keliya ay arrintani ka tahay mid uu shacabka kaga qarinayo ama uu ku marin habaabinayo oo la xiriirta arrinta buurta kaaramardha waa sida kuwa xaq jirinta ah ee xitaa aan aaminsanayn in dawlad deegaanku shaqo yarba ha noqotee ay qabteen ay sheegayaan ee ka soo horjeeda xaq jirinta marka aan leenahay mucaaradku waa laba qaybood qayb santa iyo wanaaga markii wax la qabta sheega markii waxa laysan yahayna sheega iyo kuwa marnaba aan aaminsanayn wanaaga qofkaasi uu qabtay suu dooniba ha ahaadee mucaaradadu halka ay ka gaartay
أي مر والبو قيب سيهن لكن قار كميده مدحدة دولة ديغانكا والله حريرنا يا واحي نوشيغن إن أي كلية مهمدو تهي دفاعيستا دادك شعبكا يد ديغانكو ده تاسيو أي شيغن إن مركي هوريتبا يا هيد أرينتي أي ودارتين مدحوينها دولة ديغانكا يا حكومة دو هقامين ينا أرينتا أي حلقن أتاقن يهن أي مداس يدا تهي دون ينا شعبكو ده إني دفاعان waxaan weydiinay su'aal ahayd sababta aad markii hore u difaaci waydeen maxay tahay maadaama waad sugeysteen tan iyo intii gobolka city dhamaan la soo qabsanayay ilaa ay gaarto goobihii barakacayaashii gobolka city ama galbeedka city kasoo barakacay ay yimaadeen in ay soo gaaraan ciidamada deegaanka aanfarto xilligaasna aad ogeydeen in cidda dagaalka kula jirta dadka shacabka ama deegaanka ku soo duuleysay ay ahaayeen ciidamada deegaanka aanfarta oo toosa وحينا نوشيغن إن أي كباران دقيين قرشيه يتلابوين كي أي قادي لهايين حلقي أغوها بونا أما أغو مناسب سنة أي تلابا قادي لهايين أي مانت تهي أين كو قوليستين وحاكلته أو أي نوشيغن إن أي سوح معنا وبادن هادا لهايين ديبو نقشادة هادا لدا سهوريتو يوليبا دادك معارضك ee anaga naga soo horjeeda waa sida ay hadalka u dhigeen hadaba isku soo wada duuduub ay waxaad moodaa adkaysiga dadka gobolka city iyo isku tashiga ay sameeyeen in ay noqotay biyo socda ayaa kuwa fadhiya kiciya sidaasi darteedna ay ciidamada deegaanka oo markii hore taba marar kala duwan oo la hadalay noo sheegay in ayagu diyaar u yihiin difaacista deegaanka iyo dadkooda laakiin dhinaca siyaasadda ay wax ka hadlaysan yihiin hadda loo fasaxay ayna guulo kala duwan ka soo hoyeen maalmihii la soo dhaafay ma jirto warbaahin madax bannaan oo arrimahaasi ama xog faahfaahsan oo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya sheegaysa ama cadeynaysa laakiin dhinacyada oo aan xiriir la sameynay waxay noo sheegeen inay dagaaladu weli socdaan maalmihii la soo dhaafayna dadka gobolka city ay weliba si gaar ah u sheegayaan inay guulo waaweyn gaareen ayna doonayaan inay guulahaasi sii socdaan iyaga oo sheegaya in loo baahan yahay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu tallaabadan ay hadda qaadeen ay kaga dhabeeyaan ayna xorayaan ilaa galbeedka city kadibna difaaca cadhiito candhuufto iyo garbaciisa laga xiro halkaasna mar dambe aysan dhicin in dadka shacabka lagu soo duuro warar kale oo aan helay ayaa waxay noo sheegayaan in deegaanada ay ku sugnayeen ciidamada deegaanka aanfarto inay hadda ka socdaan tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan oo maadaama culays dhinacan kale oo ay ka dareemeen ay halkaasi iyagii dumin gubitaan iyo waliba dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayaan arrimahaasi oo la sheegay in ay yihiin kuwo muujinaya inay doonayaan inay deegaankoodii dib ugu laabtaan ayna arkeen suurtagalnimo la'aanta inay halkan awood ku yeeshaan balse inta ka horeysa ay doonayaan inay dhibaatooyin shacabka u geysta tan iyo kulanti dambe waa dunida oo idin leh nabadgelyo.